biyo la ka adag aga hoogu shubay arwa ka sabab samay wax ta biya adag ma ha hay u shubay biya ma hay u shubay biya ma hay u shubay walaa waa dilo duqa biya ma hay u shubay mar ma waa dhamaatay igla xano horta igla xano qadi horta war ma la ha dafra ahmed ahmed bas ila duqa di soo qaba walaa waa dilo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalo walba joogtaan in ku salaamayaa dhammaan intii u xiran walaaliga qaaliga aad bay idin jeclahay wallaa faa'iidan leeyahay. Waxaan halkan saddex bari u maray ramadaanka, saddexda bari ma soo fariisanin, mashquul jirtis awgeed waan mashquulsanahay. Ka raali noqda ramadaan mubaarak. Maalo walba joogtaan dhammaantiin oo ramadaan mubaarak idin leeyahay. Dabcan caawa waxaan idiin wadaa mise aan habeen walba isku dayo inaan idiin keeno muuqaalada dadka caanka ah mise TV-da caanka ah, muuqaalada ay soo saaraan oo faniga ah, qosolka ah, ayaan jeclahay inaan nila wadaago insha allah haduu ilaah yiraaho. Taasna waan sameynayaa haduu ilaah yiraaho. Haddana waa kan waa muuqaalkii ugu horreeyey ee Astaan TV ay soo dhigeen barnaamijka Qaraaxo oo aad u qosol badan. Dabcan waxaan arkay caawa anuu iska wareegay YouTube-ka, ayaan waxa arkay waxa qaraaxo qosol badan ee Astaan soo dhigtay oo na lagu sameeyay qaraaxadaas. Adigu waxay tahay prank oo qarsoon weeyaan oo baawur dhexdiisa lagu sameynayo. Marka hore wuxuu ahay studio dhexdiisa, haddan laakiin waxay ka dhigeen baawur. Marka qofkaas ugu horeeyo mise lagu sameynayo dabcan waa Malyuun Manka, fanaanada dabcan wixii ayada iyo odayga kala qabsaday ayaan rabaa inaan isla wadaagno mise aan isla aragno. Marka kana raal noqda buuq yar hadaa dareentaan. Dabcan dee guriga fadhiga weli waa la afur weyo fanta weli waxa la cuncunoyaa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa la daawano idinko raalli ah. Waa fantina filaya gabadheedan kugu caadi qof weyna waa tahay dhadhaanna waa tahay maxaa kaa qaldana allah saaxiibaa maxaa se wax ugu daa camal ay aniga gabadheed baan garaacay ku dhigantahay maxaa qaldaa camal yaa waa anada level wax laga ma qaban karo runtii waa caadi ma ahan ay iskaas Malyuunkaaga iskaas ugu garaaca kula gabadhu gabadhay dheesana ugu garaaca iskaas samankaaga iyo Malyuun hada yiro ku garaaca ana garaace hada yiro ku garaaca mo garaaca inta ka tuura maxamed ali adiska ilaaliya bood badan ku qaadanay walaal kan ka gimaa walaal waa dhaan waa awood badan laadir film aljiro walaal kan ka gimaa walaal iska keyi laalani way gacan badan taa Malyuun ayay gabadha gabadhaan kugu caadirto gabadha hadda taleefanka ku tiraday ana taleefanka ku siinaa dadaysan hadda isaga kana ka tuuray gabadha ku yeeraa ariga cadi mu qootano tuur dibka jira ma taqaana wax kasta ana garda hadda ay gardaranta hata ma aragti ana gabadha la isaara mag hadal la waxa saa idinka hadal badan arwa ka saadi waa ku tuuraa dhe akhlaaq la ka badatay akhlaaq dar ku hayse khalaq dara ku hayse ay ka toogana luu khalaq dara ku hayse khalaq dara ana khalaq dara gaarisa ha adin waxa leeda markaa waa qof weyn leeda ku tuma jooji adin waa wasku tuura dad jooji nafsa wasku tuura to tubadana gaari wasku tuura adiga kal jooji aan dhawaa saaxibka gaari wada loo booteeno gaari wasku tuura mise waa joojine haba oo milyoon ee walaal san dam oo booto badan tahay way cilm badan tahay ayo bas ay balbuud adiga duqaan ana shukri saqaan ee joojino
marka insha Allah way ino iyo kulanti dambo oo xiisa la duulay yiraha next video ayaa ino badan ah damantiina waxaan idinnaa ramadaan mubaarak muqaalkana si sheegreed ee ogjidan waxyaalo fani oo waxa idin keenay qosol badan ya bye.